walaalahay maanta waxaan rabnaa su'aal weydiin wiilka habareerto heesay toddoba sano uu jiraa asxaabta sas la socda habar su'aalaa rabaa inaan ku weydiin ma ku weydiin kariyo ha marka habar waxaa ku weydiinayaa laba gabdho baa agtaada la keenay labadaas gabdho waxaa lagu dhahay mid baa mataqaanaa mid dooraa lagu dhahay labada gabdho marka mid xijaabkeeda iyo cabaayadeeda qabtaa way asturan tahay midna ma asturna oo waxay qabtaa dhar khafiif khafiif oo jirkeeda looga jeedo ayada dhan way qaawan tahay ma fahamta meelay ka asturanta meelay ka qaawan tahay ayada dhan dharay qabtaa laakiin ma qabto yacni waxay qabto dhar ahaan ayada u qabtaa laakiin dadku way ka arkayaan way qaawan tahay marka labadaas mid dooro tan asturan habriir midda asturan waxaa ku doorata oo tan qaawan ooga tagtay tan qaawan waxaa u tani midda qaawan waxaa uga tagtay sheekaa baqina midda qaawana midda qaawan waxaa uu tagay nolosheeda ceeb ka dhigaysaa noloshaada ceeb ka dhigaysaa oo very good marka midda asturanna maxaa ku raacaysaa adoo codkaa kor uqaaday midda asturan waxaa ku raacayaa nolosheeda sharaf ka dhigaysaa waw yaa ku sheeg waxaas adiga wiil yar maadaama tahay toddoba jir eh waxaas anaa iska bartay maasha allah hore u socoya habar yar oksalaama thank you ya maasha allah marka guys waxaan ii sheegayaa gabar kasta waxaa u sheegayaa inay noqoto mid asturan like gabar qaaban ma fiicno soo wiilkan yariis way hadda toddoba sano uu jiraa aqligiisa ma siinayo inuu qaato gabar qaaban marka qof weyn oo asigi ka weyn maxaa moodaysa oo nin weyn ah inuu qaadanayo makula tahay gabar qaaban like gabaray isqaabin inaan ku dhihi lahaa oo dharkaa iska astur marka markasto diinta maxay qabtaa inaa gabdhaha is asturaan marka taasaa fiican taas sharaf ku jirtaa gabar qaaban cid wax kuma falayso marka gabdhaha maxaa dhihi lahaa inay dharkooda xirtaan oo iska dhigaan gabdho sharaf leh saas bay niman kugu soo ordayaan laakiin haddaa isqaawisid adig dhan waa lagaa sii ordo adi ma oogid nin kasta wuxuu dhahayaa mataqaanaa oh my god waa qurux badan tahay saanaa tahay maasha allah bababa ay ku dhahayaan laakiin ma rabaan inay mustaqbal kula sameeyaan keliya waxay rabaan inay kuma dadaaliyaan ee mataqaanaa banaanka kaaga tagaan laakiin ma rabaan inay ka dhigtaan naag oo xaaseh oo gurigooda joogaysa inay ka dhigtaan ma rabaan laakiin waxay rabaan inay ka dhigtaan tii ee mataqaanaa wadadii ku mari lahaayeen oo mataqaanaa oo ay ku baashaali lahayn inaad noqotid laakiin ma rabaan inaad mustaqbalkooda u noqotid iga sheekeynaya sheekada maxaa waaye laba wiilaa meel wada joogay mid waa cadaan wiil kalena waa soomaali wiilka cadaanka marka soomaaliga saaxiibkiisa wuxuu weydiiyey barada maxaa gabdhihiina xijaabadaad ugu xirtaan maxaa yacni gabdhihiina yacni dharka u qabaan anaga gabdhahena way ka qaaban yihiin wiilka soomaaliga wiil aqli badan oo ahaa wuu orday tukaan u dhawaa markaas ayuu laba xaba shukulaati kasoo qaaday midna wuu fiiqay midna ma fiiqin labada buu isla tuuray wiilka cadaanka waxaa lagu dhahay marka labadaas xabba shukulaatada mid soo qaado wiilka cadaanka wuu cararay midda fiicneed uu soo qaatay mid wasaqda ma soo qaadanin markaas waxaa lagu dhahay sabab baa usoo qaadatay mid fiican wuxuu dhahay taas dhulkay ku dhacday wasaq waaye maribi tanaa nadiif ee uu cunaaya marka wiilka soomaaliga wuxuu dhahay gabdhaheennana saas ayay nadiif u yihiin gabdhihiinana sidaas ayay wasaq u yihiin marka wiilkii wuu yaabay sheekadaas waa yacni sheeka aan maqlay marka aada iyo aada ayay cajiib u tahay marka gabdhaheenna maxaa diiday marka anagana inaa iska dhigna gabdho nadiif ah adigaa nadiif iska dhigi kartid adigaa wasaq iska dhigi kartid marka gabar kasta soo ma fiicna inay xijaabka qaadato maadaama xijaabka qur-aanka aayadaha qur-aanka lagu sheegay maadaama mataqaanaa ee wiilasha jecel yihiin gabar asturan adiga haddaad guurdoon tahay oo ilaahay yacni oo aad ka baqaysid soo ma fiicno markasta inaad asturnaanta aad ku dadaashid gabdhaha dhan qaarkooda markii la fiiriyo like ayagoo calafkooda raadinaya dartooda ay isku qaabinayaan saasna calaf laguma helaayo gabadha asturan waxay helaysaa nolol qurux badan u fiirso markaad xijaaban tahay aada wadada marayso qof ku foodeynayo ma jirto laakiin wiilasha markaad qaawan tahay adiga oo dhar khafiifa aada qabtid way ku foodeynayaan marka ixtiraanka marka markasta waa lagu ixtiraamaya markaad xijaaban tahay soo waa lagu sharfaya laakiin haddaadan xijaabnayn qofku sharfaya ma leh wiilkii yariiska ahaa oo toddoba jirka ah wareertu ahay sayid waa aragteen siduu mataqaana su-aasha ugu jawaabay si mucjizo leh marka bliis xiran xijaabka ku dadaalno waana mahadsantihiin bliis videoga dactation ligreya comment ka soo bixiya waa mahadsantihiin meel kasoo joogtiin waa idin salaamaya waa anigoo zaamu ah asalaamu calaykum.